ادي يزيز كلادي ترى الله و هنا يقول ومن يقول ومن يقول شعب كحول دقت بيرل إذا أكو دقن تولي إنك قاسن كرر يا علماء الدقمة تولي قولد أو عبشك موتي بيا يران كشرت ديجان داسي حتى بمرة يورباهن تدل شر له الله نيا وح هذا اللذو دي كم ذا بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد وحويان محمد حاج يوسف الدقن ما برقى سكرار دقمة تولي قولد كانت السنة صدر كفرعت وحنا هنا كور بحنا يا باهيدا كتها يعني حاجة بيها بيا وحوي ee laga soo talaalay feeracad ayaa waxa weeye halkan dhunto jijiyadka halkan mara eelkaasi wax kayda anagan ma leh waxa weeye qasabada erba ka cabna qasabadii waxa weeye dhaanka iyo xoolahi kuma filna een xoolaha meesha degani qabalaha masle iyo qabalaha bankaroon qabalaha dhar caseeye qabalaha hoosaale intaas ba dhamaantood waxa ay yimaadeen biyaasi biyo ku filan ma aha waxa weeye dhaanka oo kale ma soo qaato waxa weeye مدو دار ما عبي كرتو هبين ما عبي كرتو وهبين وحبي كيت كاس جيجي مركو بيحسبه بيا ولا حلايا كيت كاس جيجي انتو صعدو وان بيا لعبي كرا مرة دي كيت كاس جيجي بيحسبه ولا حلايا عراكا وحا كالو جرته لان كيو كالي بشو انتا لك بويس كو حبين ده هل فوصي عبي كرا مالنتي هل جيري كانو هل بصرو كلا مركا دي ودو حكو عصرين لا شرفت لي إن الوصف ميا كيت waxa weeye waqtiga biyaha kad ka jiji buuxsan loo buuxsan oo eelka marka la xiro bulshada ay ka cabsato furto kaydkaas aan ku cabsanayna waxa kale ku cabsanayna eelal kale baaliye waxa jira meel agaar kale oo dirgigi qoday oo iyaguna daboolan oo waxa weeye wax intifaac aan bulshada lahayn laakiin hadii la dayac tiro la dabo waxa weeye dayac tiro lagu sameeyo iyaguna bulshada xaga biyaha ka qatir laha marka waxa ku cabsanayna haday kala tahay iyo haday gobol tahay iyo haday dimo tahay iyo hadii ay tahay heer federaal ba in hawshaas iyada ah laga caawiyo bulshada caawiyo bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan iniga codsanaynaa anigoo qasabada ninkii ayuu maxamed cali ah waxaan dawladda iyo dadkaba ka codsanaynaa inaad kayd noo samaysiin oo biyahaasi kolku dadku ka go'een darku ka dhow ka go'een laylku ka go'o inaan qasabada ku naanaabino ku cabno ayaan iniga codsanaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu bismillahi raxmaan raxiim waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh waxa weeyaan biyo la'aan baa nahay soo wadna aragtaan dadii dunyaba la biyo laayahay jirkaanadooda maran yihiin adduunkiina uu biyo laayahay marka dowladda sharafta leh waa biyo dhaqso badan sidaad u dhaqso badan leh ay waxba biyo gelin noogu samayso marka wadna arkaysin inaan biyanaan haysanin oo bila biyan hawo jirkaanada halkaa loo wada xidhan yihiin xoolo loo wada biyo laayihiin dowladda waxaan ka codsanaa si degdega inay biyo gelis degdega noo samayso ay noo samayso biyo ay kayd noo samayso biyo nagu filan biyuhu ma aha xoolo imikoy ooman yihiin waa kabaad aragtaan saasaan markoodooda nagu bilaabaya magacaaga halkan aan ku sugannahay waa gobole magacay waa maxamed cusmaan cumar waa sandarka alxmaar waana degme tuli guyeed hoosaga saaka halkan maxaad u timaadeen biyahan xoolahan biyahan waraabinayna xoolaha oo biyo la'aan baahsan oo dhibaato ayaan haysto ka cabanna biyo la'aanta aroor walba lo'da miyaad soo aroorisaan mise toddobaadkii mar baad keentaan maalinkii mise jeer baad keentaan may maalina way qataa maalina way cabtaa ceelashani ma kuwa tallaalan oo meel laga soo tallaalay baa mise waa meex waa meex hoosa ka soo baxayo macnaha hoos hoose ka soo baxayo wen laakiin waa ceel aad u dheer waa ceel aad u dheer oo macnaha jihidiisu ay dhib badan tahay ceelku biyihiisu intay dhanyihin ma biyo yarbaa may badan yihiin marmar way go'aanba oo biyo ka meela marmarna biyo fiican ayaan ka cabnaha dowladda maxaad ugu baaqi lahdaa maad ka codsan lahayd waxaan ka codsanaa dowladda ceel aad qusasay in biyo la'aanta baahsana laga soo gaaro oo macnaha lanoo gargaaro oo mashiinna noo keena ceelka noo saara mashiin aan kaga cabno samarti yaxye warbaahinta daljir magaalada jigjiga salaam bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga haddaba macmiil si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga salaam bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambayn geli lambar sireedka sahalkaaga
sidoo kale macmiil si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sireedka saalkaaga akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar Salaam Bank.